مناسبات دان واحد مناسبات كل مسيحة الدور كاها وين كارد أن يرد إيا أقويان كميد كميدا بيلاها ديگا قبل كسناك أيا وچيد كيدو دارانا كلنا إلا اللي يردو لقاتين مرشح أقويان عبد الرحمن علي متان أو كميدا مرشحين تاو وعد على قبل كسناك إذ لما كان أشر رحان دور شوين كقولاها وكيلا دا يا قبل كسناك وقوهر انتي وحا هذا الكيس كدبا قاتي قار كميدا دان يرد إيا أقويان كي مناسبات داسي كسو قيب غلاي وحانا هذا اللدو دي كميدا ها waxaan halkan isugu nimi waxaan marti qaaday xildhibaankeena ee Cabdiraxmaan Cali Mataan oo isugu keen yeeray waxaan isugu nimina waa sidii ay nooga hawl gali lahayn hawlaha doorashada waayo waxa mar hadii la gelayo meel laga dhaqaaqayo meel loo dhaqaaqayo waxa la fiican in la isas dadku ay u sii diyaar garoobaan si loogu sii diyaar garoobo hawlaha ayuu banaa halka u fadhinaa horlocoodi gobol baynu ka nimid gobolkeena baan isla tagi doonaa wixii hawlaha halkaas aanu ka qaban doonaa waxaan la idinka baahan yahay dhamaan dhalinyaradaas inay u guntadaan oo ay hawsha kuwa ugu horeeya wax ka qabta noqdaan een shirku markaa wayno furan yahay aasaaskiisa iyo waxa ay noogu bilaabmayaan waa sidii aynu hawlaha u geli lahayn xildhibaankeena la soo bixi lahayn een una qaban lahayn hawlaha inala gudboon hawlaha inala gudboon hadii aan si kala qaado horta waxayna waa cod iyo ka qayb qaadasho naf iyo maalba leh waxa weeyaan waxaan malaynayaa waxa weeyaan inteena halkan isugu timi iyo in badan oo kale sanaag gobolkii ku maqani inay tahay amba faydniye waxba hay farin oo sidii looga qayb qaadan lahaa dardargelinta iyo ololaha xildhibaanka inaan taas waxba la iska weydiinin wixii faahfaahin oo dheeraad oo ku sii saabsana kulley ugu dambeynta xildhibaankeenu uga tegeynaa waxaan kala maadaama aan musharaxeena Cabdiraxmaan Cali Mataan oo aynu wada garanayno oo nin tolka iyo gobolkaba ku leh magac iyo maamuus iyo milgaba ku leh runtii wuxuu u qabtanaynu ka wada warhayno aynu ognahay inta uu runtii ninka kaliya asad noo soo saaray wax la oran karaa Cabdiraxmaan Cali Mataan weeye oo ninka kaliya maanta aqoonyaha badan ama dad badan oo maanta reerku intifaacsaday ninka kaliya u soo saaray maanta dunida aqoon baa lagu dagaalamaa qofka kaliya maanta baan oran karaa gobolka wax gashada haddii guud iyo haday tahay si gaar ahaneedba Cabdiraxmaan Cali Mataan taa intaa markaan ku dhaaf halkan hawl baynu nimi hawshana dawan wada garanaynaa waxaan anigu idin kala hadlayaa horta dhammaan dhalinyarada waan is wada garanaynaa inta shaqaysay inta kalaba waynu garanaynaa inaynu awoweyn isbarbar taagno oo aynu soo saarro qof inoo dhaama ma jiro waan is garanaynaa waxba yaan la isu qarin iminka gobolka markaynu joogno waxaynu ku naaloonaa aqoonyahanku halkuu ka yimid wuxuu ahaa raggii xoogga saaray ee jaamacadaha ka soo saaray ee Hargeysa keenay intaasoo inaanan ma isweydiisan halka ka yimaadeen raggii keenay baa uu ka koobaa ee jaamacadda ka bixinaya xoogga saaray mid kalena waan idin sheegayaayo yaa laydinku hoodin waa qurbajoog yaana laydin oran waa oday weyn qurbajoog muu ahayn isagoo Kanada jooga ayuu inaga fakarayay markuu Kanada joogay yay noo soo xidhay yay nagu soo xidhiidhiyey yaa yiri dhalinyarada wax u qabo oo xoogga saar soo isagu maskaxdiisa ma ahayn taana waxaan leeyahay inaga ilaaliya taa yacni gadaadna waa daad ugu wanaagsan ee uu taagayooda weyn oo dhacayna maaha aqligu ugu wanaagsanaan uu taagan yahay aqligu ugu wanaagsanaan uu taagan yahay inteen markaynu joogno waan iskaranayna bariyan heer hebelna jiidan ilaahay baa maanta ina siiyay markaad gobolka wareysatid waxa la oranayaa yacni musatur waa nasiib bay leeyihiin marka ayaynan heer hebel oran kana xigeeyaynan oran waynu iskaranaynaa aynu la soo baxno nasiibkayna siiyey waqti walba waa nasiib marka aad iyo aad baan idin salaamayaa anigu dadka la shaqeynayaan ahay insha Allah maalmahan soo socdana ciirgaamayn tagaya weegan hadii ilaahay daayo markaan waxaan leeyahay qabyaalada yaa la idin jiidan shilina deeyaga meel buu inaga inaanan u isticmaalin sida negative-ka ah aanu isticmaalo sida positive-ka ah loolanku wuu jiraa marka doorasho la sheego dani waliba hanbuu leeyahay oo nin waliba hankiisa uu soo bandhigayaa mid helay mid waayaba
لكن تكليان لغو كالتاقي إنو حاويان محاجري إن لأيغو تجرتينا واد تكليو آن تاقين وانا طولني مادا ماانتا دي دورشو لغو كالدنتو دان لن يرادونا واين تكليا ماانتا مروال بايسو باهن ماانتا دي قفكي غرب كاقاي وحكاعين لها بري حدادكو كالدمتان هال إرايوحون أما كلمد دورشا دي اسكو تلاهدين دادا يكو دنبر سانيسا أنو آدي آدو حانوران لها دان يرادا aynu iska deyno social media aynu sida xun u isticmaalayno sida positive ka aynu isticmaalo qofna yaan hankiisa lagu la yaabin yaan lagu ceebsanin yaan lagu caayin laakiin qofka rabtidnaada hubigaaga qofna choice kaaga kama qaadi karo waad ku dooranaysaa qofka diidantahayna amaan ha ka helo hana caayin hana oran hebel baalka mar iyo hebel ba taagnaayo hebel ba wuxuu yiri hebel ba sheegay aniga maanta abdulrahman haddu maanta wax ii taro aniga aanigum buuxi taray laakiin samaanta hadii isbitaalka ergaabo u doodo de kun qof oo reerkayga ay wax taray marka horto in muhiimada la saaro qofkan pressure kana lagu saaro qofka la dooranayo war maxaad gobolka u qabanaysa horto muhiima wax barashooyada maxaa eelaad u dhisaa taas horto muhiima taas waa taa taas marka oo taan leeyahay dadka aan xilba aniguna horta de qof aan aho bili walaalay kama qayb gelin oo wanaarkay tolka in rag badan is soo sharaxeen xilbaankayna saxitaa de aan garanayo bari dhaxaas ay soo sharaxay aan marka uu haaray abdullahi maxamed abdi gulgul saaxiibana isku xafiis baan ka shaqeyna aan marka laga yimaado de hadana dad baa isku soo haaray dadka isku soo haaray tolka anigu horta cid ma raay gobolka sinaa ugu dambeyntiina waxa halkaas ka hadlay aqoonyahan murashax Cabdiraxmaan Cali Mataan oo kamid ah murashaxiinta gobolka Sanaag waxaana hadaladiisii kamid ula jeedadeenuse waa mid bay ah isbarashada marka laga yimaado muddo wax maqlaysan Cabdiraxmaan Cali Mataan hadii ee beedma hayo doorasho doonaya dhulkii buu maraya caawa waa markii uu horeeyay ee kelmadaas afkaga ka soo baxdo qof iga maqlay ama media ha noqoto ama wax kale ha noqoto marhaba maan oran doorashan doonay sababtan taa u lahaana waxay ahayd horta tolka isu keen tolku haysu yimaado hadii ee beed me campaign ha ka dhex bilaabin een sidii ay habluhu yiraahdeen siyaasadu way dhamaanay laba bilood saddex bilood laba week baa la isu carabaynaya waxaan waligeed guureyn waa tulimada marka aniga waxa iga ahayd bal horta durba adoo inta ka maqnaa tolki bamha ku dhex tuurin ee waxaad yeeshaa bal horta tolka baro dhulka baro hadii ee beed ma hayo marka wixii ay bislaadaan markaas aad oran kartaa marka idinku caawa nasiib waxa uu yeelatay anaa nasiib u yeelay inaan horta ay kelmadda afka ka soo baxdo aan dhaha doorasho doon baanahay een horta la jeedadeenu aan isugu keen yeeray inaan adin ka waramo inaan hankaaleeyahay oo aan doonayo in lay doorto laakiin su'aashu waxay noqonaysaa markaa ku xigta oo badanaa intii aan dhulka marayay maan arag qof yiraahdo waniga maxaa doorasho u doonay laakiin waxaan jeclahay inaan taa yara sharxo anigu waa ii jeedaan oo dalin dhalinyara baanahay dhalinyaranimada waxaa ka sokaysa nin maanta doonaya xoolo iyo guryo uu dhisto miihi anigu ilaahayna waa ogyah sababtu waxa weeye intaan hore u noolaan maayo gurina waa leeyahay caruurtaydii way kortay wax baahi oo i wadaana ma jirto bishaa bisheedii hadda ay odhan lahaydeen markaan imi sanadkii hore aan dhulka dhagxaanta dhigayay doorasho ma ku doorana waxaan odhan lahaa dadkan way waalayeen oo ilaahay ogyahay laakiin dalkii baan arkay baahida taalla baan arkay dhulku galbeed iyo bari sida loo kala liitaan arkay bari itself bari u dheeda marka la eego degmooyinku way isdhaamaan
degmooyinka qaarkood iskuul ma leh, MCH ma leh, police station ma leh, biyo ay cabaan ma leh. Waxa Allaah waxay leeyihiin dadku uu ku nool yahay. Allaah waxaan ku arkay, I think Kalmac baa iskuul leh oo Xasan uu ka dhisay, ninka leh Xasan Bulsho. Markaan arkay dhulkii wataa Hargeysa ku soo noqday, dowladdan la hadlay, wax lay saddex ceel baan ku siinaynaa, mid ah afar ceel, mid ah Ceelamaan, Bixin, Kalmac iyo Doonyaha. Waxa laygu daray agaasimihii guud ee wasaaradda biyaha, waxa la yidhi orod soo eeg, hawsha ha la bilaabo. May shaqayn way shaqayn weyday ilaa maantana sidii baan kaga hadhay ceelashii markaa dowladdaasi bixisay. Taa waa u soo noqon doonaa waxa igu kalifay baahida dadkeennii haysata iyo deegaankeennii baahida taalla. Waxa kale haddaan halkan wax uga qaban lahaa ama NGO aan keeno ama wax kale aan keeno, waxa yaalla meesha baad moodaa haddaanad bilaydna mar lahayn inaad waxba qaban karin. Soomaaliland waxa igu kalifay oo keliya waxa weeye sidaasaana xoolana u rabin, guryana u rabin, waxa igu kalifay inaan wuxuun ka tago dhaxal, inkastaba han laa kaadee. Ta aan leeyahay maanta waa u doonayaa doorashana waa taa. Oo haddiiba aan wax keliya iskuul keliya dhiso ama MCH dhiso, waxa weeye caruurtiina u aayeysa, walaalihiinba u aayeya, ehelkeenna u aayeya.